wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Boos Mire Maxamed oo beriyihii u dambeeyay booqasho ku joogay gobolka Sanaag ayaa maanta kormeer iyo indhayndhay ku sameeyay garoonka kubadda cagta ee Dala Stadium iyo garoonka kubadda kolayga ee magaalada Ceergaabo waxana wasiirka kormeerkiisan ku wehelinayay isuduwaa wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sanaag Cabdi Ismaaciil Guuleed isagoo wasiirkuna sidoo kale booqday xafiiska wasaaradda ciyaaruhu ku leedahay magaalada Ceergaabo halkaas oo wasiirku warbixin ku saabsan xaaladda garoomada iyo baahda ciyaaraha kaga dhageystay isuduwaa wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag. Taas waxa la jeedinayaa wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku sugan Garoonka Stadium Dala Stadium. Aanu la taaganahay wasaarad ahaan iyo ka shaqo ahaan baan joogno. Wasiirka marka ugu horeeya booqashada soo booqatay iyo ka warhaynta sportsiga oo kaga mahadcelinaynaa. Markaadka waxaan ka warbixin doonaa garoonka kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha si yaroo kooban oo aan badnayn. Wasiirada dhalinyarada waxay naarku meel ka gooyeen qaranka wadana aragta ee ka xukuma dhana wad aragta iyo deesidii aan dadkan dad badan ka muuqda wasaaradina deewo kulli waxa tahay wasiirku cusub oo hadeer dib dhigaya dadku cusub tahay kulli shaqo badan baad u taala wasaarada dhalinyarada ciyaaraha ka gobol ahaan iyo ka salaaba hala soo dhaweynayna ma aanu wada sameynay in wax badan gobolkii hoodee gobolkii ugu baaxad weyna ugu dhalinyarada badnaa waxa degan da boqolkiiba 40 ka yahay dalka shaqada ugu badan waxa ay leedahay isaga ka laga qabto wasiir waxa ka warbixiyo sportska gobolka ka jira 13 kooxood 13 kooxood meel ay ku tiirsan yihiin ma jirto wax fangareeya iyo wax taageera tan ma jirto iska wax u qabso gabagabadii kormeerkaasina waxa halkaasii ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland Boos Mire Maxamed oo sheegay inuu wax ka qaban doono baahiyaha ka jira garoomada ciyaaraha ee kala duwan ee magaalada Ceergaabo sidoo kale mahadsan tahay warbixintaada iyo waan kula joogaa indhahayga waan ku arkayaa saadu uu shaqsay siyaasadda cusub ee xisbiga kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane musabbihi abdi vers priority way ka tahay inta dhalinyarada kor u qaadista dhalinyarada iyo sportsku waanu kula soo arkay meeli kale waanu soo aragnay inuu futureka doonayna inuu u tagno aad iyo aad baa lagu helay iyo wax laga qabto dhaqaalaha waddanka waa la wadaagay heerka mariyo in marba talaabo la qaadano way wanaagsan tahay laakiin mujisto sidii hore lagu marnaa dhalinyarada iyo sportiska aad iyo aad baan u sii arkay warbixintana waxaan kula noqon doonaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland haddii alla yiraahdo cabashooyinka badan waan dhegeystay dhalinyarada iyo sportigu ay qabaan wixii laga qaban karo insha allah si dhexsaaba looga qabanayaa aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha oo heelan saacad walba in wax lala qabto dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdiraxmaan Axmed Liisar Star TV magaalada Ceergaabo.